daawad iyo ku soo dhawaada calansida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo wararkii ugu dambeeyay ayaa daawanaysaan dhawaan ayay ahayd markii la dhacay lacag malaayiin doolar ah ee gobolka banaadir xilligii uu u geeriyooday allah u naxariistay guddoomiyihiisow kadib xafiiska ayaa laga waayay malaayiin doolar haddaba dood ayaa ka taagan baaritaan badan ayaa socdo yaa lagu tabayaa lacagtaas yaa saxday cumar finish ayaa ugu yimid lacag khasnada ka maqan islamarkaane dood xoogan ayaa ka taagan wararka ugu dambeeya ayaa ka daawanaysaan calansida media oo xoogaha ugu qarsoon siyaasadda soomaaliya soo bandhiga dhanka shabaab xasuuqa shabaab iyo dowladda guulaheeda soo bandhiga dhanka kale siyaasadda iskhalafsanna soo bandhiga haddaba subscribe saar oo xubnaha calansida media ka mid noqo dood ka taagan lacag ka maqan qasnada dowladda hoose ee muqdisho iyo baaritaan xooggan oo socda islamarkaane waxaa dood badan ka taagan tahay oo baaritaan lagu hayaa lacag ka maqan gobolka banaadir taas oo badankeedii baxday intii uu u dhexaysay weerarkii ka dhacay xarunta gobolka iyo aaskii allah u naxariistay guddoomiyihii hore gobolka banaadir ahaana duqii muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan yariiso allah u naxariistee sida ay ogaatay warbaahinta xisaab celin ay samaysay guddigii ay sameeyeen guddigii u xil saarnaa aaska daryeelkii iyo aaska dadkii wax ku noqday weerarkii aqalka dowladda hoose ayaa lagu sheegay in lacag dhan hal milyan oo doolar ay baxday muddo ka yar hal bil haddaba intay ku baxday lacagtaas intaase la geeyey xogta calansida ayaad ku maqli doontaa fadlan subscribe saar lacagtaas ayaa badankeedii la sheegay in lagu qarash gareeyey aaska marxuum yariisow iyo daryeelkiisaba waxaana sidoo kale ku jira dadkii kale ee ku dhaawacmay weerarkii qaarkoodna ay dhinteen allah u naxariistee lacagtan oo laga bixiyey khasnada dowladda hoose ayaa lagu sheegay inaysan ku bixin daryeelkii marxuum yariisow intii uu dhaawaca ahaa iyo aaska geeridiisii sidoo kale mas-uuliyiintii kala geeriyootay iyo kuwii dhaawacmay ayaa la sheegay in ay lacagtaas qayb ka ahaayeen meelihii ay ku baxday sida xogta ay sheegayso laakiinse isticmaalka lacagtan ayaa lagu sheegay in diyaaradihii lagu qaaday dadkii lagu kireeyey laakiinse warbixin oo taasi dhabarjibin ku ah ayaa gadaal ka soo baxday waxaa sidoo kale jirta lacag badan oo la sheegay in lagu bixiyo dayactir iyo qurxinta xarunta gobolka balse aysan jirin howl muuqata oo ay ku bixi karto lacag ka badan 10,000 oo doolarka maraykanka lacagta ugu badan oo dhan 700,000 oo doolar ayaa la sheegay inay baxday 24 July oo ahaa maalinkii qaraxa uu dhacay ilaa iyo 8 bishii Agoosto aynu soo dhaafnay xogta ayaa waxaa laga helay xafiiska maaliyadda ee gobolka banaadir kadib markii cumar finish uu ka dalbaday kusimihii gobolka banaadir ibraahim dheere in uu soo gudbiyey lacagtii ka baxday gobolka dadkii la shaqaalaysiiyey iyo kuwii la dalacsiiyey intii uu kusimaha ahaa kadib markii uu geeriyooday yariiso allah u naxariiste haddaba meeshan ayuu khilaafku weyn ka taagan yahay cumar ibraahim dheere ayaa halkaasi maamulayay lacagtana saa'id ayay u faraqmatay warbaahinta calansida media ayaa la hadashay xubno sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka kuwaas oo noo xaqiijiyey in arrintan ay muran abuurtay iyadoo la sheegay in loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo kan hanti dhowrka qaranka oo iminka baaritaan xooggan ay ku hayaan islamarkaane uu soo bixi doono wixii halkaasi ka dhacay guddoomiyaha cusub ee gobolka banaadir cumar finish ayaa yidhi waxaa go'aansaday in aan hanti dhowrka iyo madaxda qaranka la wadaago tirada shaqaalaha iyo hantida gobolka aan ugu imid ka hor intii aan shaqo gelin wixii markaasi ka dambeeya aan qaato mas-uuliyadda wixii dhaca sida aan ka soo xiganay mas-uuliyiin aad ugu dhow guddoomiyaha cusub cumar finish haddaba cumar finish waxa uu yidhi layma gaadayo hantida meesha taala iyo shaqaalaha meesha jooga madaxda ayaan la wadaagayaa hadhow intii laydhihi lahaa qasnadii hore way buuxday markaa imaatay laakiinse hadda waa faaru laakiinse taana taano ayuu ugu caddeeyey lacagta halta hadda ku jirto qasnadda inta maqan yariisow intuu xisaab celiyey iyo iminka inta ku jirtaba haddaba wixii markaa ka dambayso asiga ayaa loo qabsanaya warbaahinta ma hubta in dhammaan xubnaha guddigii loo xil saaray musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ay raalli ku yihiin warbixin laga gudbiyey xafiiska maaliyadda ee gobolka banaadir waxaase muuqata in halkaasi lagu luumiyey lacago 100,000 oo doolarka maraykanka ah
sidoo kale warbaahinta ayaa ogaatay in diyaaraddii lagu qaaday sidoo kalena lagu soo celiyey meydkii yariisow allaahu naxariistay iyo dadkii la socday ay ahayd bilaash ama lacag la'aan. Haddaba meeshan ayay warbixinta ka jirtaa. Lacagaha baxay waxaa lagu sheegay in lagu qarash gareeyay diyaaradihii iyo waxyaabihii iyo dadkii dhaawaca ahaa iyo macal yariisow diyaaraddiisii, laakiin khadar ayaa lacag la'aan ku tiri. Diyaaraddii lacag la'aan oo ay ku deeqday dowladda Qatar waxaana sababta lagu sheegay in aan la garaynin ama diyaaraddaasi wax lacag ah la siinin diyaaraddii militariga, sidoo kalena aan Soomaaliya laga kirayn doonin caawimaadta degdega ah ee Qatar ay u bixinayso. Haddaba Qatar ayaa horey heshiis ugu bixisay, waxay dhahday macluumaad kasta ama wax kastoo degdeg ah oo dowladda Soomaaliya kaga baahan tahay dowladda Qatar diyaaradaha lagu qaaday waa bilaash. Haddaba diyaaraddii militariga ahayd ee Cumar Cismaan Yariisow, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow lagu qaaday iyo dadkii kale dhaawaca ahay waa bilaash ayay ahayd. Haddaba meesha ayay bahasha ka tolan tahay, lugahana ayay iskaga xiran tahay, waxaanu eegaynaabo warbixinihii soo baxa dhowaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saar oo meel ka furoo noqo qofka ugu horreeya ee daawada warbixinaha aan soo dhigno, iyo guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaaraysay xasuuqa Al-Shabaab. Mahadsanidiin.